hay'adda nabad sugidda maxaa loogu magacaabi lahayd tali hadii waxay la tahay koowaad maxaa su'aasha in madaxa qaranka la weydiiyo waa muhiim laakiin saddex arrimood mid madaxa de qorshe xumo weeye markii hore taliyaasha laga qaaday waxay ahayday haddii taliyaashii meesha joogay la saluugay ama la dhaleelsanaa in la diyaariyo dadkii xilkaas kala wareegi lahaa taas ma dhicin waa qorshe xumo dan kale madaxa ila aaminaa lala yahay iyo oo shaqadaas qabata ama ma garan karo de in soomaalida ammaan ka baxday ama kabaasatigii dadkii mas-uuliyaddan qaadi kara laga waayay takalada madaxa waxaa dhici karta in dee madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ay og yihiin oo dee taliyaal annagoo aan moognahay magacaabihiin oo suurtagal waa gartay yaad ku talin lahayd in la magacaabo hadda meesha waxaa sii haya ku-xigeenkaagii ood adigu maaragtay aad keentay hay-adda ma kula tahay inuu sii wadi karo hay-adda hadda waa wadaadde intuu hadda joogayba dee wax dhacay oo dhibaata uma jirin dee ammaanku hagaagsanaa waa nin dhallinyaro ah in fulsad la siiyo waa mudan yahay waa inoos dad fara badan oo kale soomaaliya mudan waa jira laakiin anigu haddee saaxibaha meesha aan ka tegay ma jecli inaan hadda aan faragasto hebel loo magacaabo iyo hebel halaga daayay iyo waxaas aan dhaho haddii aad madaxweynaha ra-iisul ay private advice weydiiyaan oo wax kale laakiin hadda publicly hebel haloo diibo iyo hebel halaga qaado taladayda maaha waxaba dhici karta kii haloo diibo aan dhaho markaas fursadu lahaa inuu ka baabaado waaye aan marka u gudbo ka tegitaankaagii ama xilka qaadistaadii taliyaha nabad sugidda see u dhacday bal arrintaasi wax yar faahfaahin walaa hadda ma garan karo aniga dee markii hadda xilku dhacaysu ay igu dhacaysay may ayaan aasahay waa la socotaa habeenkii 18 October waa tii weerar naasahadlo tuu lagu qaaday waa annagii ku howlanaynay markii weerarkii aftirna haddii dadkii dhaawacay iyo geeridu kasoo gaartay si aan isbitaallo geyni moogiy intay dhamateen markaas aasaan ku jirnay aleeshay golaha wasiirada inay fadhiyaan xilka qaadistana waa la sheegay dabcan golaha wasiirada waxay sheegeen in oo xilka qaadista sabab ay tahay xil waajib gudashan la-aan waxaan rajaynaa 8 February madaxweynuhu markuu sanad guuridiisii xilligii la doorto u dabaaldegi doono inuu waxyaaba uu ku faani doono ay kamid tahay ammaanka haddii si loogu faano ani ma garan doono ammaan taliyaashoodii ay fashilmeen si loogu faani doono madaxweynaha ra-iisul wasaare u sheegi doonaanna ma garan doono marka dabcan waxaan iska aaminsanahay inay kiis oo la xiriiro ay tahay dhacdana 14 October ay ka horreysay tana uu dhacay inay xilliyadaas la dawiga siyaasadeed oo iska qasnaa alaada xukuumadda waxay istiri ama ra-iisul wasaare iyo waxaas laga dhaadhiciyay haddii aadan tallaab qaadan oon aadan skateboard samaysan ama qof aad ku kaarta baxdadoo aad ku kaarta baxdaada helin baarlamaanka ayaa culays iyo buu kaa imaan doonaa marka kaarta bax way noqon kartaa waxaa kaloo ku dhici kara inuu jiray ayaa markaas soo jiitanaayo oo dee kale aragti duwanaasho siyaasadeed iyo xunle inay jireen waa iska suurtagal inay taas lacisahay waa gartay dadkan bannaanka ka jooga siyaasadda soomaaliya aad bay u dhaliiliyeen hay-adaha amniga iyo waxqabadkooda oo ay ku tilmaamayeen inay fadhiid yihiin oo aysan ka hortegin qaraxyada al-shabaab sidaan la soconnana inta qarax ee ka dhacday magaalada 2017 ku jirto muddadii aada xilka taliyaha nabad sugidda ahayd aada bay u badnaayeen weerarkii ugu xumaabaa ku jiray ee abid ka dhaca keliya ma aha soomaaliya africa oo dhan dadka ugu badnaa ku dhinteen marka miyaan la dhihi karin arrintaasi guuldaray ahayd guuldaro marna ma ahan qofooda aniga intaan ogahay markii aan taliyaha nabad sugidda aan noqday mashruuc la dhihi jiray oo haddaba la yihahdo xasilinta la sameeyey waa intaan ogahay waxaan fashilinay in badan oo aan qabanay dadkii waday in ka badan 10 qarax oo weligeed ay sadhicin dadkii qaraxaas waday ama design garaynaayo nolosha lagu qabto iyo gawaarida intaysa qarxina laga hortago waxaa ka mid a gaariga teatarka kiisa lagu qaban jiray xilligii 15 May waxaa ka mid a gaari kale oo wada jir ah oo ayagoo la raba in magaalada lasoo geliyo i sheegeen qaraxiis la joojiyey oo haddana saraakiil oo dadka qaraxa ka hortaga nooga dhinteen waxaa ka mid a magaalada markii aniga xilka lai dhibaayay si joogta ah hoobiyaal airportka iyo madaxyada lagu garaacay waa la joojiyey ilaa hadda suurtagal maa hoobiyay inuu meeshaan kasoo dhaco waxaa ka mid a gaari inta soo gudbay siinka dheer lagu qabtay ex control la celiyo siinka dheer ku qaraxay weligeed ma dhicin waa la socotaa gaariga kaleeto ceelasha biyaha lagu qaban jirayo qaraxyadii faraha badan ajir kan hadda ku qaraxay 14 October waa la socotaa midaa mataan ahay midkii wey noloshaa lagu qabtay gaarigiina noloshaa lagu qabtay kii kaloo qarxi lahay waa la qabtay kan naftiisa qarxaaya inta laga shakiyo la qabtay ayuu si xoog badan usoo dhaafay meesha si la lacaarin maan meesha aan u qarxay meesha hadda uu ku qarxay ila maahan inuu taargetkiisa yahay waa laga hortegay meel kastu ku qarxana oo dhibaatada uu ku geysan lahaa waa la socotaa 18 October naasahadlood dadkii soo weeraray shabaabkii eritkeed shabaab hotel soo weeraro la qabtay mid hal kamidaa ku dhintay saddexdii kale noloshaa lagu qabtay taasna hadda xilliga hadda la taagayaan waxaan qabaa xilligii ammaanka magaalada caasimada uu aada ugu fiican yahay dadka marka kasoo shaqeeyey ama design gareeyey oo qorsheeyey haddana gacanta ku haya dadkaasa la abaalmariyay oo la dhiiro geliyo ayaa muhiima iyadoo weliba duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo tabad ay leeyihiin oo dhaqaale oo farsamo
xirfad oo xoolo oo xitaa siyaasadeed loogu yahay marka waa in aniga ilaa hadda ilaa October 28 ilaa hadda qarax ka madhin magaalada marka inay wax ka dhici inay wax ka dhici waayaan ma hawl ay hay'adaha amniga qabteen baa mise waxa weeyaan al-shabaab baa maxaan ku ilaahdaa qorshe kale ku jira ama wax kale maleegaya ama doortay inaysan weerar qaadin shabaab hadda ma iga xadgudub ku dhawaaqay shabaab ma iga nabad ku dhawaaqay shabaab heshiis miyaa laga galay shabaab waa dal naga dhexeeya waxa kaliya naga dhexeeya waa dagaal waa kaliya naga dhexeeya waa inaan ka hor istaagnaa inaysan marnaba u suurto gelin siday rabaan iyo meeshay rabaan inaysan ka howlgelin shaqo ciidamada iyo hay'adaha ammaanku ee qabteen waaye qaraxyadii ka sokow diyaadkii aa magaalada laga sifeeyey hadda in la sifeyna lagu jiraa sii waxay dhibodhaca keenayo oo crisis keenayo oo dhibaatooyin keenayo qabsigan injahwareerkan siyaasadeed oo jira mooyaane haddii afr baadhe ama qof walba uu awoodda saaray ammaankan uu ka qabto adugana waa laga saqalansi karaa runtii waana la improve garayn karaa waxbaa laga bedeli karaa waaye maxaan ku dhaha xaalada ammaanka oo hadda siday